kalfe digilabaad kulankii sii tobanaad oo maanta xilibanada dowladda federaalka Soomaaliya ku yeesheen xarunta golaha shacabka ayaa waxa uu ajendaha ahaa ansixinta habdhowraha golaha shacabka iyo ku-xigeenadiisa iyo waliba warbixinta guddiga maaliyadda ee ku saabsan dib-u-eegista miisaaniyadda sanadda 2017-ka ugu horeen kulanka maanta ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka mudane maxamed sheekh ismaan jawaari waxa uuna xilibanada dowladda federaalka soomaaliya soo hordhigay magacaabista habdhowraha golaha shacabka ee ku-xigeenadiisa oo u soo magacaabay xilibaan maxamed cabdulaahi xasan nuux iyo weliba labadiisa ku-xigeen u magacaabay xilibaan sharmaarke suleyman buraale iyo xilibaan maxamed nuur iftiin shambare ida maanta xilibanada ee ansixiyeen ayaa warbixinta guddiga maaliyadda ee ku saabsan dib-u-eegista miisaaniyadda waxa ay xilibanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya soo hordhigeen iyadoona xilibanada ay cod ay u qaadeen ay si aqlibad leh u meelmariyeen diiday laba xubnood aamus ma jiro 167 ayaa ansixisay sidaas iyo ansax ku yahay ay ku tahay miisaaniyaddii meelmarinta wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda soomaaliya cabdiraxmaan ducaale beyle miisaaniyadda 2017-ka ayaa waxaa halkaasi ka hadlay عبدالعزيز علي قولت كالسن تيفي مقدشو.